waxaan soo qabanayaa heesta oo daras oo aan jeclaan lahay inaad daawadayaasha uga sii tagno. heesas hereedeedii lahay iska ereyadeeda waxaa iskala farxaan fara badane bankaasna waan salaamayaa. Haa, laxankii musuganad maxamed cabdiwakar alt halyeyga fanka, cod qabashadana waa cabdiqaadir calicilmi saanu. dhammaantiina halkan ayaan idinkaga salaameynaa, heesas ayaan idinkaga tageynaa. Guud ahaan inta ayaa ku soo afmeeraya barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta oo todobaadkan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkani waxaa marti ku ahayd Hodan Badbaado, iyadoona dhanka kaamirada maamaraya Cali Aayad Cismaan Abkee iyo Maxamed Markeesi ay qabanqaabadii ka ahaayeen barnaamijkan quruxda badanna ay duubeen. dhanka farsamada waa Muuse Cabdi Cali. Inta aynu ku kulmi doono soo saaraha itabinta, anigoo ah Axmed Cabdullaahi Xuseen.
الله.